telefishinka RTN ayaa waxa uu booqasho ku tagay xarunta lagu daweynayo nasteexa yar oo ah gabadh yar oo 5 bilood jirta isla markaasina madaxa ay biyo kaga furmeen burana ay ka soo baxday nasteexa ayaa waxa laga keenay magaalada Garoowe kadib markii waxba ay ka qaban kari waayeen dhaqaatiirta halkaas ku sugan haddaba dhalinyaro isku tagtay oo leeyda Somali Talk Show ayaa waxa iyagu bogooda ay ku baahiyeen in ay gabadhaasi xanuunsan tahay isla markaasina ay u baahan tahay daryeel caafimaad kadib markii ay baahiyeen muuqaalkaasi ayaa waxa loo soo diray lacag gaaraysa $2,513 taasi oo lagu soo hagaajiyay telefishinka RTN haddaba isla maanta ayaanu ku booqanay isbitaalkii isla markaasina aanu waalidkeed iyo waliba dadkii daryeelay aanu ku wareejinay lacagtii Maxamed Yuusuf waa mid ka mid ah dadka gacanta ku haya nasteexo waxaana uga mahadceliyay dadkii ka soo qayb qaatay gargaarka ay u soo fidiyeen nasteexa yar oo 2 qaliin oo culus galeysa maanta sidoo kale waxay u mahadceliyeen bogga Somali Talk Show oo isagu ahaa kii lagu baahiyay in nasteexo ay ka dhalatay qoys tan yar isla markaasina aanay goyn karin isbitaalka lagu daweynayo nasteexa yar waa gaagdeen mag waxa laga soo diray $900 ee Norwayna $300 ayaa laga soo diray Sweden $425 iyo waliba $300 Canada gabadh ayaa ka soo dirtay $130 Oslona waxay ka soo direen $100 ee xadiga lacagtu waxa isku noqonaya $2,318 Mustafa aad bay u mahadsan tahay kadib waxaan u mahadcelinaynaa walaalihii Soomaaliyeed ee daafaca caalamka la joogay ee soo caawiyay nasteexayay ee kala joogay Denmark, Aarhus, Oslo, Canada iyo Sweden waxaan leenahay waxaad bixiseen wax ka khayr badan Allah idin ku bedelo waman ahyaaha fa kaanna ma ahyaana sa jami'an ya ilahi yiri qofki qof badbaadiya umada oo dhan ayuu badbaadiya ayuu lamid yahay nasteexayay waa ilmo yar oo 5 bilood jira 2 bilood oo kamida 5 bilood ay jidhaha xanuunsan tahay waa danyar waxay haysteen lama arko umada Soomaaliyeed ayaan u bandhignay intaana soo ajiibtay iyo in kala koreysay yaradi baahisay iyo intii soo qaban qaabisay intii wax ka soo qayb qaadatay dhamaantii waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Allah idin ku daro hooyada dhashay nasteexo iyo habaryarteeda ayaa iyaguna u mahadceliyay dhamaanba ummadii Soomaaliyeed ee ka soo qayb qaadatay caawinta inantooda yar soo caawiyay dhamaan Soomaalida oo mahadsanta walaalihii soo caawiyay dhan Soomaal dhamaan walaalihii soo caawiyay dhan Soomaaliya oo mahadsan yihiin Soomaali Talk Show dhalinyaradii ka baahisay aad ayay u mahadsan tahay wixii u soo caawiyayna wax sana laha ugu bedel waxay xanuunsanaysay 5 bilood ayay jirtaa labana way xanuunsanaysay qaliinay galeysa 2 qaliin oo aad culculus bay galeysa maanta ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad degdeg ah ka soo nasiibkeeda lacagti qaliinka ayuu ku soo beegmay insha Allah ummada waxaan u rajaynaynaa wax ka khayr badan sagal Mustafa Xasanur telefishinka RTN Hargeysa